يا الله انا راد بكو سلام يا سهروا سلام يا هندوا سلام يا هنيبان سلام يا جراد ليفتسون سلام يا فرد على سلام يا دمانت ناد ما دي سلام يا بريا وين يركل بعدني انا قلت له تبليغين ماكو مقرايه تبليغ وين راح برتال لقى سوق دبو نيو سرتون كو حشيه يعني جراد هوست يحك سوق القريان اربع لو قي سوق راي وحي كلين جراد هبين دو توقلا كشا وسراي هالكاسا يو سرى يو كو انا وحشيغني قلدودو بوشيغني يبي كلين بريا جراد هالكا واحد جرا ايدنتيتي كرايس با جرا جراد عاوه هلكن واحد نكقة قاضينا دي أنا بينو كقاضينا وعند سبعين أبتر سبعين لنا هاي جراد وعدة تين نوشك ما قاعد وحتو وح نوع عدينا يا إنا جراد مركز قاضتي أدمتري يسمح هاي توي قلا دي هرتي وهذا القرار بعنتس كده قصو ودوت شيء مركز هالقرار تكتب دي جراد نمد وشقينا صو هلكن مركز تما دنا تير هير نمد وشقينا صو تاسواتا جراد هذا قصي مشغول معي إن ورمحمد هو إن مور جماعة أرض مور جماعة قصرك معه وكل واحد جوا بيرسلاش يا تاجة إنا إنا رمي إيه السؤال هم كلاري واحد لا يسمون جدنا oo maxay tahay qoladii samaroon ay raadeen nima dhex joogayo ay bab kaga siiyeen marka waxay faafiyeen oo kaliya taa in askari Djibouti aan dhintay laakiin ninka xariirad wax weyn social media ba ka aragteen qof hadal hayna meedan maqlin baan maleenaya ninkaasna reer Sheikh Saxaaq uu buuha wala deeg ninka dhintay leftiisu wuxuu aan reer Sheikh Saxaaq laakiin waa lagu qarinayo wax weyn askari Djibouti aan dilay ayay kan calan casbaal la wardiyay kan kale dhintay tacsiis xitaa cidmay sheegin taas waa taa ninkii Maxamed Abiib loodan jiray aan maxamed abiib qoladii heego aad bay u riftay aad bay meel walba inkasta oo imika ay u eegtahay in abiib yargal inkasta oo imika ay u eegtahay inaan maxay heetoy dacwada dib loo noqonayo oo aan dacwadaas shaqeynaynin waayo sababtoo ah waxa kacay maxay heetoy gobol dhan baa kacay reer dhan baa kacay reerkaasi wax weeyaan in waxa yiraahdeen salaadiin iyo cuqaal iyo dhalinyarada dhamaantood isku mowqif bay noqdeen isku meel bay istaageen laakiin heego waxa la yaabay isna saxaada sida muuse isu nasaxo oo kaloon bay soo wada nasaxaan wani waxaan garan waayay kitaabkan ay akhristaan kitaabkan halkay ka keenaan ay wada akhristaan ay isku aragtida ah isku wada aqliga ah isku wada mentality-ga ah isku level-ka baan garan waayay anigu sababtoo ah imika wuxuu ku oranayaa inanka maxay heetoy heego u dooday maxamed eedeynaya maxamed waa basaas buu ku oranayaa maxamed saas uu yiri maxamed aniguna ma arkin shakhsiyan baladeeg marka uu doodayo maal dhato waxaan dhageystay dood yar oo berber uu maxay tahay in maal lagu qabtay raa bandhig meel aad ugu laga hadlay ninkaasi wuxuu yiri reer berber isagoo la hadlaya reer berberow dawladdu weydiinay wadaa buuri in la yir bilaash idin hesho 5 milyan oo dollar hadii miisaaniyadeedu ku darto 20 sano la yir bilaash helaysan taa macnaheedu waxay ahayd eegada isagu reer berber ma aha isagu ma aha maxay tahay reer ragaysa marka qiyaasaan iskool loo eego gobolada haddana berber wuxuu yaani sidoo ugu damqanayay in gobolkiisi tahay oo kale ugu damqanayay isagoo shacabka u damqanaya iyaga waxa soo ma muuqdaan waxay ku leeyihiin in maxamed waa basaas oo safaarad buu la kulmay ee muuse buu la kulmaa baasaboor buu haystaa ina warcada haystaa hebel kala haystaa nin walba baasaboor kuu haystaa ajnabiya oo maxay Djibouti ama Ethiopia ama ku dhoofan baladay baasaboor Soomaali cidna kuma dhoofan kuma dhooftay imika xataa kiisa diblomaasiga aan cid ku dhoofin ala ila mala xad sheekh maxamed oo kuriya ku dhoofan ma leeyahay taas waa taa ninka wax weyn aad baa loo rifay aad baa loo dhibay laakiin arrinta waxaan idin hayaa gunteedii baan idin hayaa heego dubay isugu noqotay waxay aragtay inaanay arrintaas u suurto galeen aanay soconahayna imika waxa ay bilaabeen waqti xaadirkan in ay maxay ahaytoy in dacwadii iyaga dhexdooda isku qabtaan ilaahay dubay inuu celino iyo ay iska deeno laakiin wax weyn hadal inta uurka ku jiro amaan yahay nimankaasi way ugu tala galeen ninka inay aakhira u diraan la deegnaad kulli assassination way ku dilayaan ar waxa la qolada samarroon ninkaasi assassination buu ku dhimanaya waa la dilaya kulliiba imika dacwada walaalo noqonaya laakiin waa la dilaya ninka waa inay ogaataan haduu xataa u dhinto hargab amarka ilaahay haduu hargab u dhinto ninka muuse ka dambeeyay dilkiisa arrinta waa inay ogaataan haduu madax xanuun u dhinto ninka waxa dilay waa muuse soo dul qarnay ba mu dhiman ninka laas aanu jooga allah u naxariistay ninka cid shaba garanayo laakiin waxa weeyaan ninkaasi haduu hargab isna u dhinto waxa weeyaan waxa dilay muuse baadri
simple stat arinta weyn ogaataan war markaa maxamed oo aad baan idin salaamaya idinku maxaa war haysaan warkaysiya iga daba geeyay bar wax soo kordhay dad lamco waxaan ku hayaa su'aal baan doonayaa kuydiyo من دائمك إمك واحد وكان ده حسب جي محمد حاشي كصابيري وحلالية هاي مكادتك وحلا توصية وحلا عيارة يا ده معلق تيس إن قاشم بورني ما يحبل عيارة يا يو تشجعني مو تشجعن بللي أيا أيا الله سمستي إن كل حد سوى هبرت على تشجع الله سمستي للشيء جي وحاق كورهم برو سيد واركتها إن إن هذا روي سراي أسواب ربوغان دينا درو نبعو كلي سواشا سيب بلا بقابة نوغة شوابة بلا عاد فضا بلا محايا يا كو صعينا I'm going to go to the house. نبغى عسى يجوا على نعذوتها أو يدين نبض بانو دونينا أيه نقصوا قرن محيط توي هل كان بريج برعو بلاتك يجوا وتدا يروح يقصوا قرن تبع تنا وياي بانو كنا ديوه حنو فديني هل كي محيط توي أربعة كذي ينا تام عفظول إلما تام عفظول أكتي ذا نفديني نبغى عسى مركي أي أكتي هذا مريان أنا كعدد ستين أيوم بتحشيرة نوهوين هذا أنا عدد ستين بقى هذا ما يبانتي مركا إنا دروح ويان آمن ملها هذيل يروح بالوجه شيء يشراك على الجري يمحيه توي ميل باللو ذا دولة يا أنت هوا حبك مشران إن روح ويان إن آب هيك ده هيقوم مشا هيقوم شبر واقلينه إن تازو روح ويان إن محيه توي وح للدنيا كليتها وده غير مسكين كاي مسرعه إن ماشى كركار كله يداري قبل الدنيا حرسي يبان كله استجوبي سؤالك في الدنيا من عشتين وشجعي عبد الحارث سيدا قاون وقول الله إني واي أنت ذبحناه. إن هذا روح وين إن جن عصلاس حق هذا مركل يسوس شجع أرو وحنو جاي حنته هوسان وجاي. إن حنته هوس روح وين إن نكلا إلى هذا إمك الذهب شيل أنا جن عصلا مركل ساري وسكوت ضريع جن حدس يو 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 يعيد والبا. ذهب شيل أكره موسم وطمت هاجر سنة مركل طلع يسوس شجع ولا ذاك. isoo wax weeyaan isbaahis iyo xanu aamsiin ninka la ilaahdo in maxamed iid qolada tala soomna ma wataan muuse iyo sheekadiisa nimanka wata wax weeyaan in uu suciid laftiisu wax weeyaan muuse uu ka biyadiiday nimanka wata wax weeyaan waa nimanka ganacsatada hoose ama kuwa dhex la ilaahdo iyo maxay ahaayeen laba nin oo waaweyn waa ninkii hantida baxsanay masuulka ka ahaa iyo Omar labada nin baa dabada ka wada muuse toos qaawan uu la socda iyo ninka la ilaahdo Farxaan Aadan Haaji Cali ee iska leh hoon kaybile كوا صوب الله دور فريا رنتنا لو شيء يا عند كلام معه. وين كوس حسين ده معه هنا رنتني كوا تاجران ده بحال جديد سهل. كوس حسين. بحب السؤال بي ودي سؤال شو سيب العاد فلان وقت شو عبارة تها. ما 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 سفينة ذي ولا كوا. ده معه قدام يوم كتير سؤال شيء هل شو هل يربى كون راعي تاني يجي شو. هيا. هذا كويس ته. هيا. إن هذا إثبات البين دوني إن هذا النهيد كملات شموريد السومالي لان. مرخي إنه معالدة سيقى استوىقنا معالمك إنه فشلان ليدة واحد يدول إنه قا فشل فيه لغا سارة ماشي عسبقي وداني واقب سنية سومال لان درمدي كعين اياد لابتك سومال لانا هل كنين على الروحة صرفة ديو ما أبول دارو دا ولقو يري دا دور ثانية دا قون سنو إذا حقا بدينا معالين وقف عني يتوبيان كنا إنه قراب سنية لقو يري وانيين على در صالي دوان دكاهينا يو واحد شيقي سانية عينة سناك ماذا؟ ودوني إنه سناك بصدام. إن تبى نرجع دوني سناك وسواح حيتي ما أنت بدل شغلة أو مع ده رجع بدل شغلة يوم إن موسى وذي حكومة ده إن نقعد مع نقعد هبرش على هذانا وارما وذي كده يرجع يمسك علينا. هدوم إن ده كي كنوا. لا وحوجش إذا بقول شغلة إن نبعو نكسر. لما عود، قال وحجي عجبا نقول لي عسكري ما ذي خايدة، قال هالكي
halkii laga qalaas aanood walaa isoo durayay wax xalba qaya deegaabadii kale isoo carar bal bulay inada way iska fahmadeen xantena bi maqayato waagraadana maqlaysa hada garxajso iska fahmadeen walaa inda laba daqiiqo ma siin kartaan ay raqaado garaagraad assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalo waxaan idin weydiinayaa waxaan arkay maaragtay iyago intaas oo qof oo askara loo sii wada Itoobiya inay tababar ku soo qaataan sababtaas maxay tahay walaalo wixiiba waa la laayay wixiiba Itoobiya la isay subhanallah dhammaan waa la laayay waxa ka jawaabayeen day oo walaal laakiin walaal sababtan musabbihi intaasoo caruura walaalihii arkay u geynay maxay ahayd taas hinday kowday marka dabana dhabacna uu koodi doonaa waxa loo geeyay hinday si garxajiska loo laayo ayaa loo geeyay waa tababar baa la geeyay markay soo noqdaana de garxajiska ee khatiyaanka laga joogo ayaa la doonaynaa inaa madax laga wada toogto magaratay markaas waa sidaas weeyaan bal dhamacu adigu inta ku jawaab waan joognaa waan siinayaa waxa xukun siinay waan joognaa soo dhow waxa wado shalay maxaa calaamad gal maxaa calaamad galnaa shalay baan baan qolkii shalo maray qolkiisa shalay aan waxa weeyaan markay saa u dhacday ba aan keenay warka arrinkii dhalinyaradii Soomaaliya waa la isku tuurtuurayaa horta 107 qof ba horta dhimashada dadku been bay sheegayaan 49 waa kafaalasho weeyaan waa la qaatay yalaayey Itoobiya la isay si jeed ba la isay waa la isku tuurtuuray hadda TV-ga xaqiiqda dalka Itoobiya ugu dhow Itoobiya xaqiiq lama sheego tal TV ba jira Washington DC bu ku yaala isaad ba leedahay TV-gaas wuxuu sheegay in oromo la isay oo jabhada oromada uu la yiraahdo oola la yiraahdo ha ten oromadii ba ka daba hadasho beenaysay oromadiina waxay tiri caafar ba la isay caafarina waxay tiri anagu meesha maba joogno erata wixii raad ba lama haya marka caafari waxay tiri been baad sheegaysaan anagu maba joogno halka dhulaan degno maaha dhul jabhadaha naga iyo dad wax ku layn karaa ay joogaan maaha axmaarada dusha waxay ka saartay oromo horta ciidan kale maxay ahaayeen hal isweydiiyo bu abi axmed kelelada uu gacanta ku hayo waxaa la yiraahdaa kelelka shanaad canfarta qayb ka mid ah oromada bishaangulka gambeelaha sidaamada ayuu codsaystay markii 80 iyo wax la jira kilometar baad isaba loo jira maanta ayuu yiri ciidama keena lagu difaaco caasimada dowlad deegaanka Soomaalidu uu diiday wuxuu yiri anigu gobolka City baan kaga jiraa dagaal ma haya ciidan Soomaaliland waxaa la sheegay inay buuxisay halkii kelelka sharaad ciidanka kelelka sharaad looga baahnaa Soomaaliland ba buuxisay eeg aniga dadku been bay isu sheegaan tababar iyo waxaan iyo wakadaama ciidanka kelelada Itoobiya ay caasimada Abiy Axmed uu ka codsaday aa u direen Soomaaliland ba buuxisay horta ogaada taas wax tababar dheeraad ma jiraan ciidankan Abiy Axmed baa lagu deeqay ciidankan inay ka dagaal galaan Itoobiya taa shacabka reer Soomaaliland waxa weeyaan waa biyo kaba dhibcaan weeye warkaas aad baa u maasantiin shaqaan ku jira wax yar haddaa fursad helana waa idin soo sheegi doona waa maasantiin anaadar waan dhowahay anigu mar dardaaranunbaan kaga sii tegayaa tolka garxajis waxaan leeyahay waryaadheen meeshan imika bari waa laga soo quustay waa laga soo dhammaaday doorashada iska suga anigu hadaad guulaysataan waa nila dabaaldegayaa sida jeceshiina weli bay ilaha haydii yeeloo hadday dhacaan anu burkan qaadanayaa soo qaataan
ده شر وحال الشر خير وحبك وما يلا شر كتشا ضد كميش تشوجنا ويان بلايد وحابور يا مش ملو البوي بربريان علشان يمكى وتضد بالله يا ضد بحسانة دي لقى قاضية وحاو حلاص سمين يعني وحويان إن أنا غير كجرحتيس أنت صردن معمولين ويان وإن كيس هذي مال معمولة يعني مال اللي إريده أو بوقه ده علشان بلا حسلوني يرجعن ربعن أرمر كاو حالا يعني ميو دورشة دينا لسك سوغا رقنا إله ويدي قد حمامة دينا خوستك ورورسادا وايا مهما هبا هيد رقدو ستكود دي حمادو محايق حمان شري مركا مروال با تحسبية ده هالكا سكاليقا لكن هقادا نينا اللابا حسبية هالكا تاغن ايا دعي والله ويهنمو وانا يلين فقان الحاليا انا رقان الحاليا محاي هيتي دو مركان نوغو سواعي دي هيليب كوانو كوفي لاني ينا نقارش كصوت ديارنو لكن رقو لبني نو هالكيس دي نعتاقن وحكا سمعاد حمي مجرتو موسى هادانا صوت نقضي وادين تصاوك تنقو قانا عمان نميو كدقا لما بادن ليار انتا تحيك تانا وحويا وادار تنبور مبلاي دا لقا وضو هاتي بقارك قبل عمطو دي وحمي ميسو قيسان هرسي وحكا لانو متاقن لبادن حسبيه والله يسلا دامين ايا وابسه دي تشير عادية ماشاكا صوتا وايو تشيركي وموسى بصدينا والله بادو حسبي ويا ميدو الموحو ليا نيقا الدميين ماها ادا الدميين تحصل لك عرية لكن دا فاينال عيار توقود داران وحب لا ميسا ماركا الدار شادا لك سوان قضو ماركا سن بوريالا كان مقان عيو كان مقان عيو سو ماركا مرغول بوا ميل والده يدا وضطا بوق يدا وضطا ان ماشا بوري من وحدا بحطي كدعان كرحج سو بنانكا كيس داقا waa anagu tamar uma hayno in san ka dhigayo la isku soo sawiro mid la si jiidanayo dad saariga la xareysanayo waa xaq darrad ku dagaalamaysan xaq darradana waa lagu baabaa sadaariga idig la isku sameeya la xareysta hubka la tuura arga waxa leeyahay kaba hore ma waxa leeyahay tii hore inuu geeyeen jakabaha qaadanay aynu kabi maca ka yaan in liku la xidhiidho waa arag imka wabruu iyo barbara dulka intaynu degan hay aadii la noogu yimaado deena darwin ku dagaalamayna ragana system iyo nidaam baynu dow wax isku darsanay cid xog dulkeeda hartina laga qaadi may jirin isamarrona laga qaadi dad badarkaysa caytamay huunadi ma jirta waxaan waa rag xiniya burburan dad kale ma aflagaadeeyo lama caayo caayid colaadna waxba kaaga ma tarto nabadnay ka kaxsa colaadna waxba kaaga ma tarto niyow rag weys hayaan nuul bana sanad ka maanta dhulkiisu dagaalamaya meeshan dad isa qabaaceeyay anagoo garxaj 27 sanaynu eegayney markanu nimi uma diwaalayay ma garatay markaanu markan garxaj sahay 8000 nin bay gaga dhintay intii gaga dhimatay dagaalkii Soomaaliya wallahi ayaa ka badnaa 49 kiba ka badnaa aniga baheeyga shiki 49 kiba ka rag badnaa inta naga dhimatay markaanu wixii isleeyay waxba igama gelin ilmaad reernagu daawo waxaan samaroono ba tibirgii noogu tagtay mariyalo shameenaga dhalnay haa dagaalmina ha weerarina kabaha wax la qabanay kale waxba inagama gelin inagu garxaj isbaynu nahay kuwa maanta markii soo istaageen inaadar anigu waan jeclayn inaan ku shaqeeyo xaq waxbada qaybsanay laakiin ma arko anigu walaaltinimadooda waan rabaa laakiin iyagu ima rabaan sababan isku qasbana ma taalo weenan cidana hayo dhulkayga deegaankayga iyo waxaan hay weenan aamina aniga ilaahay dhimasho ima qorin anigu inaan taliyo on meel xasiloon oo nadban ku taliyaan rabay laakiin lama rabo deewo taafirti darbiba la oolaliye marka nimay hadii qaybta kala loo dhaadhaco banaanka ka istaaga mariya alal dabka haysa saartay inaguna daawashan ka noqonayna intaynu leenahay in hadhowin xoreysana wixina soo doonta daawalba bukurud bin hubka kaga furan jirna hubkooda inoo huba shidaalkooda inoo shidaala muhiimad waa balay inuu lahaaba
وانا كبحين هذا قلنا ارمى ليك هوري محمد الو ما مغشى محمد نيوتي هو رهرتان كويران نقضا دورشة دامان تا سينوغ نهي نمان كان قرشة يسابيست نمان كان هيگه ده عمبا سيستم كان ماان تا ميشا هستا كميشن كاوي نوغ نهي كوالة تيجي سيسيدو يهي ويبرغ هورا انتهي يلاهدين دورشة دا ساقال بوضوان خو قبارين داباه دنا مركي دمار دبار كالاقا سوا تاب تاي وادگي اوغا يهي دنا مركي دمار دادن ميتي ورورا دا سوا هر ريسا ومركا هكا وحي كتر جميسا سيدا يهين يو ويقنس كي يهين dawladan maanta jirta musabbiixiyana ka heen garwadeenka ka yihiin wayno ognay maanta hadii halka sanduuqyada la dhigo fair election maartay adii xurriya cadaalada doorasho dhacdo inaanay waxba ka helayno dadku maanta ma garanaysaa bariga galbeed baa ay naceen way og yihiin marka only way maanta waxay diyaarsadeen marka inaan aad xaqiiqda inuu ka hadalno waxa weeye inay doorashadan maanta boobaan waxa weeyeyga wixii oo dhanba gacanta ku hayay haday commission key majority ay ka yihiin hadii ciidamadii magaranaysay ayagu hayaan financial key wixii oo dhan ayaga gacanta ku haya maanta markii uu xaqiiqda inuu ka hadalo xisbiga wadanimadiidi karo waa inuu ku qasbay inuu doorashada galo waayo dad badan baa taageersan marka isagoon doorashada galin ma qaadici karo wuu ku qasbay inuu doorashada galo laakiin waxa weeye feedback aan waxa dhaw magaranaysa ka soo socda muhiimadu taa weeyaan inay dadkeena shacabka aanba taageerayaasha matal xisbiga wadan iyo kale wax iska weydiyaan inagu niyo waxaan oran lahaa baasha hadii inuu rajay meesha ka soo baxdo sida la doonayo u dhacday la weyn ognahay in magaranaysa maanta sanka de laga haysto xisbiga maanta meesha ka talinayo waxa weeyaan meel laba Soomaaliland u badbaadin hadii inuu meeshaasi magaranaysa rajay yarato waxa weeye sida doorashada laga helo waa sax waa sida dadku dhimooda doonayeen وقفوا رفير سومالي لاني بما تشورتي نكو هاد لينا انت مشيق انو كلمية ما ركتها محلا دا ايام بطخون بدا ايام الهو كتشورت مشيق اني مركا هادو سيدا لغو هلو وحوي ما ركتها لغا هلو واسح واسيد دات كودم بودا دونيين هاديك لين عرب هاشا وحوي حسبقا اساق او تالا وداني مركا انو قادعو ايا انو قادعين لكن دات كان تاقير ياشيسا اما تشورتيقا waxaan la hayaa meesha way inay u diyaar garoobaan sidii deegaanadooda marmo tagalde sidii deegaanadooda magaranaysay deegaanadooda iyagoon in magaranaysay cidna weeradin cidna magaranaysay crisis ku noqon inay ila deegaanadooda gacanta ku dhigaan gaar ahaan hadda la hadlo beerweynta garxajiso kale waxaan lahaa aqal war aqal in khadka ay tuure aniga anigi odag ah jawaabku wada iga raalmo ku soconiga ku socdo ها ما كان إلى دكان ذي نايل إنه ما ركتين إنه إنه ما قرنا ساين حرنه هو حوي يمشي له وسدي للدنيا هدين وينه أحد إسمه لنا وذا شركة ذا وعدالة ذا هو حوي مبرر لقلب بس إسمه لنا تين ودقان لي الوسط دقلماي نفيا مع البلوصة هو هدين وينه وحلي واحد ويده هدد ويده ده وح كفر سوى ده بالله يلا مركا تينو دوني نتاسه إسمه لنا وسود حيسته إسمه لنا ودين عوده شيء ده هروس عطه dadku ma garanaysaa in mid walba meeshiisa cadaalad ku yelaahay ka hadii la waayo sida ku socotaan maleenayaa inay saataay wana deegaanadeena inuu gacanta ku dhigno waxa weey cid marka cidii ku soo doorata ee war ma boqol iyo shan iyo afar tii shaashada garaaca ama shaashada garaaca sheegay shaashada no garaaca haye ku soconaa garaaca oo dabla day no balaaraya si fikirku meel dheer u gaaro marka deegaanadeena inagu waxa weey marka inuu gacanta ku qabsano waxa weey ma garanaysaa gacanteena minbar ila meelgabad inta ay u degno inaanay marka nin dambe uga daba fariisan waxa weey cashuur dambe oo dabeeto lagu soo garaaco caruurtaada lagu laayo oo dhinac walba lagu gaadeysado taa experience baan leenahay horay noo soo martay taasuna aynu uga diyaar garowno tan kalena hadan qodob ku yara darsaday reer awdal way noogeen meesha xumadi hore ka dhacday ee nimanka bariga dhulbahante sidii la maxay qaadi karaan iyo maxaad sameyn kartaan iyo waxaan rag loola tagi jirin
ما قرنا ساي انت بدن دتك لغودي نمكاسي سوماليلاند ما ديدناي لكن ترى حمدي دولته موسى بيخيه ان كان غرودين كايين كدلتي ايا وحارو دكنتو اريس بيرستاي و waxa weeyeen badan ay ka qeynayeen inay noognay ninkii Khalif Cali Galay oo lahaa intaas sanado dib u soo dhulaha war dastuurka ino fura waray in wax wada yeelana asagoo labay nafto kaga baxday waxa laana waxa soo dhon oo iswada biirsadaba in imankaas halka ku tageen tan imanka awda la waxad moodaatiyo kale inay ku socoto marka aad imanka eegtid si wax u socdaan iyo kii hadlaaba ee dawladda magaranaysa ay ka soo jeeda xageeda waxa weeye hadalada tiqtiq si oo si aan waxba qaadi karin ayuu hadlaya ragana lama yareysto waxan meesha jooga waa rag waxa weeye magaranaysa intaad sameyn kartaa ay sameyn karaan laakiin waxa la yeynin hareertaada mooyey wadabadaada ha keegin laakiin waxa filaya wali 10 baan ku qaadan tii hore ku dhacday ee waxa malaynayaa maamahaadii umbay la oran jiray in uu weyn ila la gowro indhihi suuirka ma arkaan waxa malaynayaa taas umbay wax ku qaadanayaan waqti badan ay ka cunmeen adeer ama diis salaamayn taasan ku soo gaabinaya maxamedow assalaamu alaykum ma ku socda ila dadana markii dhawayd qadkii tuurayo islaam hadalay ma yar ma soo gabagabo ma ku socda waxa qadka qadka feega ma qadka ku tuurayaan meesha joogay awal u sheenay u kaadinada mid kala dilaada faan sameenada horta bismillaah raxmaan raxiim abdi xaashi soo dhawow waxaan maleeyaa dadkii asxaabul kaf badan oo garxaj saas ka zaalaa way cadaysatay way soo dhawayna haye ku soo saareen anu ma cadaysnay adiga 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 sahra ma cadaysnay yaani wax wax fiican bay noo sheegaysaa dhageysta walaal gudayay hadalada gudayay wuxuu garanay waxa ka hadlaya day arigu inaan filikiisa ina baraarujin adiga ina baraarujin laga hayna xanuuntinnde anu filikiisa fahsanay ma ogti filikiisa ay muu ay gaadi ma qoto ma yar qofto adiga ina baraarujin laakiin hayna kala fogaayni hayna kala fogaayni anu adiga kuma baraarujin diga anu sareyga dinaa inaad qof walba marka hadalka uu soo gaadho hadlaysa inta kale inaad mid qaadka ah bismillaah raxmaan raxiim horta anigu baraarujin meesha ma joogo aan ahayn reerkayga garxajiis G36 anu dadka kale shaqadooda ma galo arimooda kama hadlo waxaan ka hadlaa arimo reerkayga qoseeya iyo horumarkooda iyo intii aan soo taagnaa and meeshan joogay sida maaragtay reerkayga loogu taqtiqsanayo taariikhdeedana maaragtay markastaba laga shaqeynayay baaba ah reerkan garxajis iyo taariikh horoo la dagaalamayo magaranaysa dhinac walba looga soo dhacay haday taariikh noqoto haday noqoto maaragtay xitaa suwaantii iyo fankii aanu anagu dee maaragtay gaar u lahayn maaragtay soomaaliya oo dhan u haysanay haday noqoto tacliinta oo aabaha tacliinta iga dhashay aniga maxamuud axmed haybe haday noqoto aabaha halganka oo cabdiraxmaan tuur ku suntanaa ninkii lixda bilood maaragtay halgankii shanta sano mise lixda sano loo taag waayey ee siinayo soo dhicin kari waayey soo dhiciyey maxay hayda haddii ay noqoto snm dagaalkii snm aasaaskiisii oo ahaa garxajiis ha lagu burburiyo oo garxajiis awooddiisa ha lagu maaragtay oonan ahayn daarood nacayb ahayn ma garatay wayna wada jeclay daarood gidihiin yaana jeclayn daarood d5 waa ballandheerayaasha soomaaliyeed laakiin maxay ahayd waxay ahayd garxajisba maxay ahayday maxay ahayday ahaa ciidamada ugu badan soomaaliya abaanduuliyaasha ugu badan haystay lixle waad ogeydeen siyaad barre markuu dhintay lixle ilaahay u naxariistee calankii soomaaliya uu hoos u dhigay ninka kale soomaaliga maanta siyaad barre calankiisa hoos u dhigay sheega markuu dhintay ma jiradee waxa weeye ninkii diyaaradda afduubtay soomaaliya ee Ethiopian Airlines wala garanay cadaani ee markii dambena khayriyada lagu toogtay ee Muuse iyo ciidankiisa calan castaa toogteen marka anaga markasta wax lagu hayay hagardaamo jeegan baa la noo sameystay ma garanaysaa dadkii maanta jeeganta noo sameystay garaad ayaa maanta kule ha Soomaaliland hala badbaadiyo qaranka jamhuuriyadda barakaysa dee orod badbaadi adigu maanad 4 sanood kartoonka dabadda ii soo dhigay roobka ii soo dhigay ahaa yuu haa odaygiiri ninkiiri maxay hayday burco albaabada xidha maanta waxa dhacaya maxay hayday xabaalaa la qudxaba xabaala wadareed kii habar yoolis baa dhacaya yuu haa adiga maan u hayn yuu haa 4 sanood ninkii daba socday yaa kartoonka dabadda usoo dhigayey maanta oo dhan aan iska daba wareegay doorashada idhig doorasho ma garatay markii aan siiriga qaatayna si arxan daraa caruurteeda maxabadda madaxa u saaray ee madaxa ee ka toogtay markulaata matri intaad adigu habar jeclay intaad soo istaagtay shaashada matri alla reerka waa laga gardaran yahay dee maanta reerkan aynu dayno
يا مانتا لكن محل عي مانتا مانتا وحال الدنيا بتبادو بتبادو قرن مركلة مقلو قرمت قرن على حسكتا قر حاج سوا سهراي مصابك في سهراي ما دمينيسي دوالا بسنة دول إيقا قبضة نيكا ما دمينيسي إيق بتبادة قرن مقلو بتبادة قرن الله قرن كيبا لبتبادني يا قرن كي قرن كي لو كبيه بالغا سو سارتي وحبا باليه سياعي ولا سوقا نميستي لوما بضاني وحكو حيجي نمحي هيداي إن بضاني وحكو حيجي لوما بضاني هياي إمركا وحليل يا يا مالك يا مالي تري يا مالي تري وكان عضي سهرين هذا dadkii aad ma aragtay maxay hayda waxa soo in aad u sameystay Maria Aloka ee wixii todobadii isaaq ila sheegay aad u soo adeegsateen baanu nahay ee jeeganta markii damaan aad u sameysateen anaga marka maanta wax noogu xoqonaysaan waliba de aad ma aragtay habar jacloy ee noogu xoqonaysaan kaarka noogu xoqonaysaan waan garan lahay waan garlay waayo de wakiil sheegay markii dhaweyd maxay hayday ee qof sheegay lahaa burco markii wakiil sheegay dhamaacay lahaa burco markii la joogay maxay tahay ogeyaal aad dad soo qaadatay markii xabadihiina hoosad ku sidateen oo rasaas lagu rafteen waynu ogeyno eelf weyn intaas wad daarataan intaas oo kitaabad ku daarateen oo intaas oo jeerad ka baxdeen marka waxa leey mar istaga baa leeyay allah tagay mar labaad istagana istaga isaga istagay marka anigu wax ku faraxsanahay dadka sida Cabdi Xaashi oo kale iyo maanta soo toosay ee wax fahmay ee arkay waxan jecelan lahaana waliba inta ayaan ka gaarin diba ma soo toosina waligeeba waan toosaray haye waxa fiican inay wax si baaraan oo wax si ogaadaan war qarankii uu dhintay ma soo noolaan karayo intii yareeda buurta aan ku jirnay marka xagaynu qabanaa un balno soo koobo diba horta aniga qabada waxa qabaraysa fatadaada qabanaysa meesha geysimad geeris ka soo kaxaynaysa waxa qabanaysa adiga ayka ka dhiga meesheedii wad ku kabkabaysa adiga sida ma aragtay in ciyaalka jigsaw u ciyaaraan moqti waxa jira wax la yiraahdo jigsaw ay adiga isku kakabaya de adiga isku kakabaya adiga ka dabaalan adiga nolosha soo graa nolosha soo graa ma garatay waxa aad marka adiga saad isku soo celinaysid isku soo laakiin garxaj ismaanta waa cheatoristics anagu isaaq manihin isaaqna ma naqaano in riyadna manihin xitaa waxaan aaminsanahay anagu sheekh la sheegay shaqsi xaqaladiin ina meesha dhagaxaan ku aasan yihiin ba oo mashruuc u ahaa dhagaxa lagu aasay marka anagu waxaan sameynaa mashruuc aad dhagaxaanta waxaan ka dib tagaynaa waan soo eegaynaa odaygaas in meesha ku aasan yahay inkastoo leer odaygaas wuxuu dhalay ba garxaj isbu dhalay cid kale mu dhalin layidhi oo anagu ma dibtaxiisiin hayna laakiin horta waxaan sababsanay meesha inay dhagaxaan ku jiraan iyo inuu shaakh ku jiro labadaaba waan sababsanaynaa kowdi laakiin anaga ha lagu xoqanina kaarka jeeganay idinka meeshan idin jidnayd idinka meesha doontaan ka turteen saa doontaan baad u gasheen that's not our responsibility anaga maanta maxaa la qusay saadaba haddaan garxaj soo noqdo hinde iyo mawliid iyo inta garxaj meesha ku jirtaan la hadlaya iyo Cabdi Xaashi inaga maanta cidna umadaba fadhiisanna garxajnimadeena deegaamadeena shanteena deegaanna inaga leh anu horaan u sheego video baan iska duubay garxaj soo cidna hawdaba fadhiisanna baan igdi deegaankiina iyo dadnimadiina cidna waxaana wax weeye ijiid aan ku jiida waa gacma daalis maanta jeegaan baa la samaysanaya dadkii baa la tusayaa garxaj baa la jeegaanoobay yaa la jeegay anagu lamaan jeegaanoobid anagu garxaj iska horta aanu nahay ma garatay garxajiskana haday isleeyin maanta intaas aad kursi ku fuulaysaan war maaha sheekadu taas sheekadu waxa weeyaan way ka qoto dheertay sheekadu way ka qoto dheertahay waxa weeye kursigaasaan fuulaynaa khasabna waxay nagu tahay maanta inaan garxajis aynu wadwadano shaashadaha garxajis laga arko si dadka loo dejiyo oo garxajiska kale ma aragtay masaakiinta loo dejiyo muud aanay meesha shaqaaqo aanay iman oona dadku aanay maragtay aanay dee dadku aanay kicin ma garanaysaa ma garatay marka laakiin wax weeye de meesha maxaa jooga meesha waxaa jooga ninkii Musabiixi Cabdi Xidiid ee habreerka u ahayn ya ee dhiigaygu ku jiray de dhiigii garxa isku jiray ninkaasina waa taariikh qoran xeer 12 waa xeerka yaala ee qalin kastaba lagu qoray ee la yiri garxaajis nin garxaajisa
إن أنا كرسي جاس أبداً أصلاً أبداً أنا كوري ولينا أنا جرحتي كوري وحركاس حركاس همشي لا حركة عشورها لقو يحصدي حركة وحول با حركاسنا إنه موسى كتناسلو والله بالله طلها هي لمشو كحجة لمشو أيو كحجة أنا وكرة عسنا هيا مرقى محمد نقول تنلا يسا دي اللي دتك ولا لا تنلا يأخلي لا وحاس قبل عنا سين مرقى باش عدوني قلنا باش عدوني قلنا أنا تلضع محايدة قلنا تلضع أنا بحادي ويديني سادي قوش عدو مرقى تقلي سي مرقى السلام عليكم سدهراي ولا على شيء كذا واد كو ديراتي ما هو برر رايسا يعني دكينا محانو شيرنا شعبي كينا وصوغ عمري وصوغ مالي شعبي كينا وصوغل شعبي كينا جبوتي أو كل ناس نوتشينيسي أو هالك أقصو قادي واحد أما بوركوتي أما بورها وأما بوركوتي صنو بورنا ونقطة واحد هيسي مدينة داب كده بورنا وكتير صنو يلا جبوتي أيا جوجرنا هي معوسة هي ولا جالس ودري على هذا ما قرتي أو أنا جيجو جرا عيسي سامها حتى أنا طلع الله لي طلع كوهي طلع الله هي وحوي جرا حكي سنمو إن الدجانة دي قاتو كلا نريه إن شمتي ده قبلنا أكاسارو أبداً ما تنيدي السلام يا أتمنى أن أحسن شبعون أحسن قفل بو حيوتي ما نون أحسن أختون أحسن بان الله يحي محمد ودي وغادرته ما أنت وطن كي حالات اللي كوش نوع دارتي حالات أين كوكو بكرنا عاوي يدو في ساعة بماها حضير السلاب وقا كفورة تضغط سنة وحي ماشا كدا عينا دي وحين كوكو بكرنا ماها وقف قصتي يكو بمتر قصتاود داريا inoko ka dhareysan waxa wadanka ka jira inoko ka dhareysan xaaladda lagu jiro inoko ka dhareysan wararka iyo xaalada halka maanta taagan yahay iyo halka ku dambeyn doonto iyo halka taagan tahay waa meel aan isla garanayn dadka qaar bay nala yaabnaayo laha war waxan ka jaayay ka daayo sidan ma aha wixii ay ka digeenay iyo wax ka daran oo soo socda iman doona hadii ilaahayna waa in uu idin joog doona sidii si hore ay ugu mudan jirtay iyo tanba haddan soo koobo hadalkayn goon bulcudeyda u soo noqdo maanta meeshaas uu muusa kama tanbayn sanin jacayl inaan jacaylayba in ma gaar ah shaqo saaxu daad tiin ku faan jiray magacay saaxba haday ku talaad dadku waa kala tiin dadku waa kala tiin nimo laba reer buu yahay anigu markaa ka imaado muslimiina Soomaaliyo ninka xaj sabana maanta waxa uu cid kala duushayga ma saarna beesha saaxu ku kala tiin sayd for ku markii aniga cadaawada lay qaaday iyo warmada lay fiicnay ee beesha saaxu ku jira ay ka saaxay ku jira arinta sababo baan soo noqonay arinta sababo maxamed abuu buu baxay aa u baxay runtii oo runtii aad boorad dadkii oo dhabaa u diyaaray damaca calimo qolid baan soo dhaweeyay dibka iyo mushkiladda jirta iyo cidda waxaan amurtayna wala garanaya halka ku dambeeyay shir samaroon oo uu ogni halka ku dambeeyay shir la saaro ee ku dambeeyay doonta waxaan ka dibina waa wixii jiro kale inay dhacaan laakiin ku weydiin komisiyon waaye iyo ku weydiin waaye inta ma wax leenahay warada halkii tii hore arkay saano taladiini qarmooyd waa taa maanta idin ubtay ta ka fadhiye ila adina taana hadda ku dartaan waa arki doontaan halka lagu dambeeyay taayta sakow gudbiya markii reeraa lagu rumeyo lahaa in bal soo toobaray waad aragtay waxa ku dhacay nimankii faanada gab ka dhigay dowlis toddobaatan baa dhintay dowlis yaasha baa leeyahay sikin taan garanta oo leey walaal macaan fartiiba mise waa jihada waramada yeelay waramadii baa faana la istay nimankii wariyaasha ahaay wariyaal may ahayna ku yareeray heerooda kubarada uu biyeeray reeraha taariikhina arkiisa joogay marka laga reebo laba nin oo wax qoro iyo international ka wax qoro foodaad iyo min kale booyaane waxaan kale geerahooda u diyaabnooda kabaradooda taariikhina halkaas ka jooga nimankii maanta uu saaf cali barrexaani kale ilaaba nin walba la hadlay iyo fiiraa baad fadir ko saara basaaska oo ku gaari taamana soo qori kartaan mana soo hadal qaadi kartaan ciidamada la laayo xaq dhacay meesha waxa lagu aqbalay nimankii meesha joogay qofkii ka hadla in xarigu uu tirsan doono nimanka 1997 baa dhigtay galay afar iyo afar tan walaalayeedii kala wayaacday buuraha ku yaacday
تاني بعد ويدين طايم وصبيح ورقد فرار وقروح لي هذا شفته كوا هذا تمشي هذا كوا يجا قاضي ويدين دوتا لكن مشكلة شفته وحوي لما كاير ريميش تبين تودي بعد شيء غيره هذي خلاص كيف قلبت فيت كي تبي غور ولا سو واي بريتيس ولا سين إلى الدولة دولة عايكة ورستان ما مكملش تشوفه لكن معناه هاي واحد قصة ساتا سوتا يعني أنا طيب يسلي وحول يهدينا الله هنا يبقى كمرة دا ولا صويا عقوري أنا سكشة جوري الله هاي نحن وحاك هذا عيار وطائر اللي والدين تصدقوا